tani intii ka dambeysay markii wasiirka wasaaradda warfaafinta uu xilka ka qaaday qaar ka mid ah xubnihii wasaaraddaasi waxa jiray ismaandhaaf iyo waliba muran ka dhex jiray gudaha wasaaraddaasi iyadoona qaar ka mid ah shaqaalaha xilka laga qaaday ay wasiirka ku eedeeyeen inuu xilka qaadistoodani u maray sifaan sharciga waafaqsanayn wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Guur Barwaaq ayaa warqad uu goor dhaweeyay soo saaray waxa uu shaqadii kaga joojiyay 24 wariyo oo ka hawlgalay telefishinka qaranka Soomaaliland sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in shaqaalahani mushaharka laga joojin doono muddo 3 bilood ah isla markaasina waxa uu amar ku bixiyay in aan shaqaalahani soo gali karin xaytaamka iyo waliba goobaha shaqo ee wasaaraddaasi muddo 3 bilood ah warqadani wasiirku soo saaray ayaa waxa lagu sheegay in ay tahay shaqo joojin iyo waliba ganaax loo maray xeerka shaqaalaha Soomaaliland waxriin Maxamed Kowsar Star TV Hargeysa